baraha bulshada ayaa noqday mid kulmiyada dad iyo kala duwan bulshooyin kala dhaqan ah iyo dad iyo kala duwan heerarka nolosha walaa social media yahay mid laba af leh oo dhinac wanaagsan iyo dhinac xun ba loo isticmaalo haddana bulshada Soomaalida marka laga hadlayo isticmaalkooda ugu badan waxay u isticmaalaan dhinaca togan ama bas negative ka baraha bulshada ayaa noqday awood qarsoon ee hadda wadamada caalamka iyo Afrika ba la adeegsado kani ayaa sahlaya in lagu gudbiyo warar xaqiiqda ka fog sidoo kale social media ayaa noqday kob lagu faafiyo warar been abuur ah sidoo kalena dad lagu sheegay inay dhinteen iyadoo la adeegsanayo erayo xaqiiqda ka fog marka laga yimaado waxyeeladiisa waxa jirta dhinacyo faa'iido leh oo lagama maarmaan u ah nolosha aadamaha baraha bulshadu ku wada xidhiidho ayaa sahlay in dunidani uu hal qol iskaga dhigay bulshada qaar ayaa aaminsan in social media ama base baraha bulshadu ku kulanto uu saameyn ku yeeshay dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhaqanka bulshada haddii aan isku dayo inaan laba kelmadood ka idhaahdo kelmadan social media sidee bay bulshadu adeegsadaan media marka la eego dhan marka aad ka eegto waa midi laba daable hadba dhankii loo adeegsaday ee wanaagsan ayay midheeguna taya ku yeeshaan dadkeenu markaan si kooban uga hadlo warbaahinta si khaldan bay ka fahmaan warbaahinta waxa uu yaqaanaan in dadka laga caayo warbaahinta waxa uu yaqaanaan qofku inaan ceebo aanu lahayn ay ka sheegaan warbaahinta waxa uu yaqaanaan maxaa rahdayay waxaan ummada dan ahayn in laga tabiyo hadday moobilka adeegsanayaan ay baraha bulshada wax ku qorayaan iyo haddii ay meelo kale ay taagan yihiin taa waxa ka qurux badan qofka inta uu afxumo iyo aflagaado dad bari ah uu wax u tabinayo inuu ka tilmaamo uu ka tabdo hadba waxa jira inuu ku gudbiyo ee muuqda ee ummada waxtarka u leh waxa kale oo jira warbaahinta waxa jira janano waxbarasho iyo aqoon leh oo ulo ilaa heer jaamacadeed leh dadku kama faa'iidaystaan ma daawadaan ma akhristaan kuma xidhnaadaan tafsiirka kama dhagaystaan axaadiista kalama socdaan diiniyan kalama bartaan haantii baryahan dambe waxaad moodaa soomaaliya oo dhan ba inay aafo la yidhaahdo miidiyaha ay saamaysay marka waxa weeyaan miidiyuhuna shar iyo khayrba uu leeyahay waxaan odhan lahaa bahalkan facebooka la yidhaahdo iyo miidiyahan faraha badan ee la isu marinaya xadaafiirta runtii wax badan laga bedelo inagu dhaqan ku nool baynu nahay marka runtii waxaa muuqata in waxa weeyaan midi midi ku taagto ay ciidda ka badan tahay oo qofku markuu maxaan ku dhahdaa uu cid hadasho cid kale ka daba hadlaysa ka goosanayso marka waxaan odhan lahaa bahalkan shirkiisa badan amni darran fara badan buu leeyahay isnac fara badan buu leeyahay oo sokeeye iyo tol iyo xidid iyo islaamnimo leh marka waxaan leeyahay runtii dadku dee allaha ka baqaano runtii waxa weeye waa raxiim magacaygu waa cabdiraxiin xudalaale jooga Hargeysa markaan ka hadlo fikirkan ku aadan social media si qaldan loo adeegsanayo horta social media waa safe laba af leh waxaad u adeegsan kartaa dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun labadaba haddaynu ka eegno dhinaca faa'iidada positive-ka matalan haddaad imika wax khayr leh aad gudbiso aad gaadhsi qofbuu sii sheer garaynaya marka micnaheedu waxa weeyaan mor waxaad helaysaa waxaad helaysaa maxaa la yidhaahdaa ajar aad u fara badan iyo khayraad aad u fara badan haddii dhinaca kale aynu ka eegno social media-han lagu soo gudbinayo propagandada sida beenaha maxaa la yidhaahdaa wararka qaldan bulshadeenna horta marka soomaaliyaan ka hadlayno aad waxa ugu badan beenta habeen walba adkaysa iyo maalin walba dad la maagayo dad aan dhimaan la sheegayo dad aan dunidaba joogin oo iska waxdoon lagu shubayo wax fara badan ayaad ku arkaysaa marka waxaan leh bulshadan ku nool Soomaalilan war intaad ka faa'iidaystaan wax badan oo faa'iida uu leeyahay waxna uu leeyahay haddaan faa'iida xumaanta mid xumaanta inta badan waxaa laga hadlaa xumaanta qof ama wasiir ama agaasim ayaa la caayaa laga waxdoon lagu sheegaya nin iskaba maqan nin dadkaba u shaqeynaya ayaa waxdoon lagula hadlayaa dad dabada jubaad wax kasta waa lagu maagaya marka insha allah waxaan u rajaynayaa war midiya in waxaan laga daayo social media facebook wax laga soo qof kaamiyo walba waan eegaa aanba waan ku jiraa laakiin waxaan ka ma cidna laakiin kama aflagaadeeyo cidna ma u taayamayado laakiin waxaan ka inay maanu ka socoto markaasi loogu talagalay lagama faa'iideysto waxaa loogu talagalay dhinaca xun wanaagna wuu leeyahay xumaanna wuu leeyahay laakiin anigu dhinaca wanaagga ayaan ka heegaa inta badan sida Soomaaliland dadka Soomaaliland ku dhaqan weynaa facebook loo isticmaalin sida khaldan dadka lagu dacaadeey had iyo goor lagu dhaliilo sida wanaagsan loo isticmaalo baan anigu halkan ku sheegay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud Star TV magaalada Hargeysa.